السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أهد بهردي السلام يا دمانتين إيران كفرين وحن مرين يا مصدر نوح تاني نوح تاني وحن تشرد الله يا حي نوحو أن رقبات ليقي سي يدوحي سي يلي فيه سيبا أدري تشكو طول هشوط ما أنت تشرم كو رجل دلك أو سوهل كم عدة يتوران ها هذا أنا أما قلت هذا يتوران ها هذا أنا مدي يعني كتورانك سو شيء ثاني رجل دلك أو سوهل كم هي أيا دي كودي نو حودي ما أنت كتر صعطة أو درجة كتر هشة هذا 1991 ونقر بهاري سياد بركة صحري بورلو بو وأيا أنت رأي إن ما أنت استراحة تاريخ دي أساس كعيدا كقرنك جها هبابي هذا يركع موسى نصعب كوكوتهم نوح قرنه ويسوى ناس قيسن بها برقا يسوى قدن كسوى قرنه لكن وحن الله يا ابنه مصبيحي او قوبتو كاها يسوى رسيد عاد ايو اسكاقين دا تري تا وحا نوع ايقو عاد عانيقا الشخصية تيضا ان نوح يا موسى بكوة السعودة ان هشيس بلو يهي مروربا تاريخ امطا ان لاسو وحن لا يابي تري شكايرو يوتيوب بدا كترته وهاد برشاح النجا قلي برشاح النجا قلي ويوتو هاي دوبين اللي حلي حمرش أيا والله دوبي برشاح النجا قلي لنا برشاح سيد عمر باق قلي وحنا نسعى دوري نوع إذا كسر عانية إلا تطوري نوع إذا كسر عانية وكي يوتيوب كوتشن هاد بين كم بودي سن هرتا شكلا ما هو وحن نوح ووحي دلو اللي هي أن وحالك يسقون عيدا كقرن وحلوقة يصير سيدي جورت ذا حلا يهور تنوح ما أنت وكر ما أنت عيدا كلا أساس ما هك ما أنت جوت الكوبال أساس وما أنت هو بكر نجدة ما أنت هذا المقرشو نوح هو كه قرطن تني كه قرطن متلي هاي سكشة جية وحتروى أساس كي جوت الكوبال أساسي بين بعض كشكت أنا جوت ذي كوبال كم ذا أنا جايكن كلها الله يا أيها جوت كوبات كم ذا وهاو الجريت عيدا كي جوا كنوا المانت تشنك بليس كه هتاك وتشنك بليس كه تليها يجوا اسمع على عيسى حسن على بكرة وكنوا بين بعض كشك تي جوت كوبات مركي لا أساسي جوتوين كان لقى صحوري waa ku sheegaya maalinta hubka dhigita wax ciidan qaran oo hubka dhiga ciidanka sancaani uun ba jiray waa maalinta hubka dhigita hadda aad maqasho ciidan kale oo gacan dawladeed ku jiray ama soo galay haba yaraatee maba jirin bisha dabaya qadeedii markay marayso ayaa guutooyinkii kale yimaadeen markaasaa guuto koobaad la sameeyo guutooyinka laga soo kala xulay فكي مكو حكى سكرنا يا قلت له كوبات سراكيل بدن فيصل عبد بوتانك با كوتشري فكي بر علاقه كان ابو ها دولار با كوتشري نكي بر جدي العسير تشري دولار با كوتشري قلت لي كوبات اساس عيدن كغركا دبا قال كوتشري او تريا شيدي ها ان فكي هاوش حسن جنب كم درك دينا بابلو اي سو خلي رغا او حيا marka inaad ka been sheegto maalinta guutada la aasaasay waa maalinta ciidamada oo dhami soo xaroodeen hadeeg markay soo xaroodeen ee ay hubkii soo wada dhigeen ayaa guutada koobaad laga soo xulay guutada koobaadna maaha maalinta ciidanka qaranka la aasaasay maalinta ciidanka qaranka la aasaasay waxa la yiraahdaa maalinta hubka dhigida maalintii ugu horeysay hubka dhigida waa 2 bishii 2aad waxa dhigay ciidanka Sancaani ayaa horta dhigay wuxuu haday taariikhdu ka qaldan tahay anaga ku saxayne guutada koobaad waxa la sameeyay in anaga ku saxayne 17kii bisha 2aad ayaa guutada koobaad la aasaasay markii la sameeyayna waxa tirtiliska guud baa la keenay lama keenin
annaga hadda ku sharaxayna guutada koowaad markii la aasaasay teliska guud lama keenine waxaa la keenay xerada iminka birmad ku degan yahay ee ciinka la yidhaahdo ee teliska bileyska kasoo horjeeda ayaa guutadii koowaad laysugu keenay xasan yuunis habane iyo oo mucaarida oo ciidanka airportka saddexaad iyo isku xidhan yihiin kooxaha ayaa soo degay teliska guud meesha uu yahay xasan yuunis baa soo degay xasan yuunis wiig dhan baa lalahaa guutada koowaad baa meesha loo rarayaaye u bannee nuuxow xasan yuunis waa kii diiday shantii iyo barkii galabnimo guutadii koowaad dagaalkii u horreysay ee ay qaaday teliska guud bay ku weerartay xasan yuunis malaa taariikhdaa kaa qaldanay guutadan koowaad ee leedahay waa markii ciidanka qaranka la aasaasay oo guurtii baa laga soo xulay iyo sheekadan aad maanta la timid adeer lagama soo xulina koowaad markii la aasaasay guutooyinkaa laga soo xula saami guurtina laguma qaybsan kadaa taariikhda hama jira habaabin maalintan maanta loo dabaaldegayeyna maaha maalintii guuta koowaad la aasaasee waa maalintii astaanta qaranka ee hubkii qaranka ee horreeya la dhigay ee labadii bishii labaad ee uu dhigay suldaan maxamed oo ciidankii sancaani hogaaminaya hubkii iyo ciidankiisiiba uu wareejiyey waa maalintii wareejiyey 14 tignikada ah iyo 200 ee nin maalintii wareejiyey ayaa loo asteeyey maalintii aasaaska ciidanka qaranka maxaad ka hadlaysaa faysal af soomaaliga iska saxorta qoraalkii markaas maalinta ciidanka qaranka loo asteeyey waa maalintaas waxaa maalintaas waa maalintii hubka la dhigay 14 tignikadaha iyo la wareejinayey madaafiicda iyo 14 tignikada ah iyo ciidamada dhowrka boqola maalintaa la wareejiyeyba waxaa la yidhaha maalintii aasaaska ciidanka qaranka wax ciidan qaranu maalintaa aasaasmay oo jirayna waxay ahaayeen sancaani oo hubkoodii toosoo wareejiyey stadiumka kusoo wareejiyey oo sheekh iyo shariifba somalilan aan sultaan iyo madax dhaqmeed midnoo maqneyn manay jirin guuta koowaad xilliga ah nuuxo waxbaa kaa qaldane adeerow guuta koowaadna mabay jirin guuta koowaadna maantaa soo gelisan waxaa ku xigay markii ciidankaa hubka la dhigay dhowr cisho kadib waxaa yimid ciidamadii galbeedka ku xigay 4-5 xamse 99-12 oo laga soo xulay markay intaasiba soo xarootay ayaa la yidhi guutada koowaad guuto kastaha laga soo qaado 2 tignika ah haddee guuto kasta 2 tignika ah laga soo xareeyo iyo 30 inan oo laga dhigo guutada koowaad iyo in 22 mid ahaan bahad wageer qaldantay 2 mid ahaan bahad laakiin tignikadu 2 tignika bahad haddee 2 tignika bahad guutadaas siyaasaa lagu sameyey guutada ku xigtay 2 bahad markaa waxaan ku leeyahay nuux taaniyo kala gara maalinta guutada la sameeyey guutadii koowaad iyo kala gara maalintii astaantaka qaranka astaanta ciidamada qaranka maalintii lagu dhawaaqay sababtay ahayd iyo maalintii guuta koowaad la sameeyey waxaa u dhexeeya 15 kala garo kala garo markaa waxa fiican taliyo dhan oo ciidan baad tahay ummad dhan baad soo hor joogsanaysaa inaad taariikh dhan burburiso ood waxa adigu aad samaystay islaahda ka dhig aad bay u qallafsan tahay aad bay qalad u tahay bal haddeeg wasiirkii gaashaaniga xilligaa maad xusin janankii ciidanka xilligaa maad xusin yacnii qiima daradu halkii kaa joogto suldaankii guud ee hubkaba dhigay maad xusin midna maa xusin
مركا واحد إن كهلا يا نوين وين تارلك أو تاريخ ده بين الله صفر استنا وامر سبحان الله إن لما أنا أورن كروا طليع إذا مركا الساعة هاي وحويا تي ما قررنا يعني التاريخ لانو عيدان بو بانك الشيغي ياه واه ايان طرح واه برشيح انا قاق اللي دي واه برشيح انا قاق اللي دي حمرشي كيري اللي حلي لصو فرستين برشيح انا قاق اللي مركا هذا نوح اللي التاريخ اللي بدل ايو هل لقوا انتو واني كستوبة تاعدكو كرسونو تولال كان حقرين شرفت اي قيمه هو الصدا وانا وحا ما انت التاريخ دي اني ببوريا وانو عدا نو عدا اصح ما أنت مركا ميد بربر ست هذا اللي بربريني حقيقة هذا الرقم هذا حظي يا نينا التاريخ دي سلا عاصم معايا نينا للصح معايا أنا ما بركب إنه بحقه وقاعد ما أنا أرحبه وقاعد شيء سمعنا قاعد غابة نفقه شكي بعد لا هاي وقاعد شيء سمع ما حوي هاي وحنا يا مركا هذا بنروح تاني نوال بط تاريخ ذو كل هاي ده هدي الإسلام الصح إذا نعد كمان في العراق مركا واحد لين نوح تاني ما أنت لا فرق بعد كسر عطا أياد كتل عنايسا ليك رك بعد كتل سعطا هذا سياد برجر بهارك كسر هري رجيم مشاهدين تها السلام waxaan ku dalka soo halgameen maanta aad ku tursocteen aad ka taariikhood beent ka sheegto ha bircax waa sheegtay salaam aan imkaan idin im hadaan idin shidi kara hadaan idin shidi kara bircax hadda oo leey sid cumar baa galay ciidanka sanacaani macallimu gelin oo leey hargeysa baa anaga gabigeeda qabsanay hadaan ku shidi kara wallahi waa kan been kama sheegayo ولما ما يم يلا كلام بدن بربرودن أي تاريخ اللي كوبتونا أيضا لا راوا قبصي كوبتونا دون نبض هذه قاعدة بس صدق حقيقي قاعدة كوبتونا دون تيود عربو وحنا كذا تكلم مرة يرا هل قاعدة أو كوبي تونا هذا اللي هبر بري نوم راعين أما بيش أكيد سوي كذا كوبي تونا وحي وين تلا شريمة كوبتونا ده بربر قبصتي وصيدي أو كلام ده وطارن وطارن والله واسك صيدهم باش والله يوب الله مركات وحبان بعد يا بس أبوكتي نبى نبارا صفر استي برشيح بارو قلع واكن كان هو حمرتي يسوق كم كحي قانا وحويان ومهديير والحلي لبدو ذاك ورنا ويا واكن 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 وانا كيري برشيح بان قلع ثاليا أوربان هاي أوركاي قا قليب ودي برشح وين مهدي أو هذا قرن إنسان أو نحيل قا ثاليا أوربا أود كرنا وين يرها بيروح على الله يا أبو هاي يا والله يوب الله وطلع على الله يا أبو يا بربرات الطبيعة طبعا كوب استديو دي طبعا كي قاري أكله إيه بربرة قال على الضفرة صدق قارن با صدق هذه قارئة مديرة اللي جت كي بنت بربرة قبصة ده با عد كلامكم يشرين با بكرة يا أبو بدل تاريخ نروح لي يا أبو ما نروح نوع التاريخ ده السنة واصل له والله تلاقي لي يا مركا هذا نروح نقول إن هاي اللي جوا تو تاريخ ده نوع عاصة إلى سبع سنة واحد ما عليه ده يدوب واحد مقلي يا يوتيوب كتير قال نال بدنا لينا قال يو قاعدين لقى قاعدة وقول بدنا سعد مساك سوق قاعدة نال بدنا لينا ينوى تاريخها يقول عصب يقول تامي يا مغشين وليين قال أبو ليين ما مغشين هاي وقولين مغلي داهي علينا مغلي كاربنا بين مغلي تبتور بين مغلي وليين ميا مغشين قاله كيل عن سديات قبل اسكت ترين ما تشرو كيل ايش اللي يلا لك القاضي
marka waxa weeye taariikh baa dadkii lahaa sidaa loo aasaya. De maanta haddii Suudaan maxamed noor yahay ama quule aadan dool ama deyb gure lama aaseen taariikhaha, waa ayaan darab maanta halkii raggaasi maray inuu maanta nuxna taariikhdoodii aasayo. Aad bay waxyaabaha u qaldan tahay. Waa taariikha gacan ku rimisa ayuu maalin walba taliya dhamme la soo fadhiisanayaa la umad baan taliya waxa adeerkiina sacabka ugu tumayaa moogta. Markaadan ruux taari waxaan leenahay dib aadan u hubso tii shalay toolaa dafirtee tii asalem maxaanu malayn bal idinku kuwa kaasa sree sooba tii shalay markana dafiro tii asalemna maxaydan u malayn yaa. Waa la yaabka la yaabkeedii bay noqonaysaa moogta. Waa la yaabka la yaabkeedii bay noqonaysaa. Markaan ruux taani waxaan leenahay adeer taariikhda ha ku tumani. Ciidanka qaranka waan wada hambalyeynayaa, sanad guryadooda waan hambalyeynayaa ee maalintii astaanta ciidanka qaranka ah. Laakiin ruux taani waxaan leenahay maaha maalintii aasaaskii gutadii koowaade, waa aasaaskii hubka dhigidda qaranka. Maalintii hubka dhigidda waxaa la yidhaahdaa labadii bishii labaad waa maalintii Suudaan maxamed iyo deyb gure iyo quule aadan dool hubka ay wareejiyeen. Korneyladaas oo Suudaankoodu hor socda waa maalintii hubka beel ahaan beesha carab ay wareejiyeen oo aanu kala harin. Khudbadahoodii waa aragteen Xasan Ciise ka khudbadeynaya Suudaan maxamed deyb gure quule cid kale u kala hadhay beesha ma jirto. Maalintii ay ciidanka qaranka aasaasiyeen Nuux beeshiisu ciidankooda beelnimay ku haysatay, reerba iska eegayeen kale beelnimay u haysteen. Suldaanku intuu hubkaa dhigay yuu anaga haddaba ciddii beesheeda weeraraysaa soo weerarto, cid ilaahay mooy bilaadmi kama baqanno, hubkii ciidankiiba qarankaan ku wareejin. Markaa ninka taariikhdaasoo shalay haa dabfiray, dee ma mid kalenu ka sugaynaaba yaa. Rag baa laga hayaa lixle, waa aniga magacaygu qaatay lixleanaa la yodhan jiray. Markaa waa iska wada noocaa taariikhda noocaas. Deesan wargii lacagta la siiyey guriga Jabuuti looga dhisabahad ayaa lir geela ka sheekeeyo samee sheekadan si gubaan u ahaa ninka sameeyey kota kuna doolo la siiyey wax wada caana ilaahayde wax la wadaog yahayde san gubaa duwaddii wada geelii dhal badaneh inaa laga qadhacay iyo sheekooyin noocaas. Laakiin wax jira maaha, waxaan leeyahay markaa taariikhaha gacan kurimiska hal iska taa taariikh badan oo kalaba dee reerka waa leedihii hadaa taariikh tadiisa. Laakiin anu waxaan leeyahay maadiraday war taariikhdiina saxda ana sheegta ta ummadana sheega haddii mas-uuliyaddii ilaahay idiin dhiibay. Laakiin haddii mas-uuliyaddii aa ka dhigtaan inaad taariikhdii ummadda ku ciyaartaan oo cid kale taariikhood baabiisaan, ma baabiismayso, ma baabiismayso. Runtaa fiican oo xaqiiqda dee laga wada hadlaya. Marka waxaan leeyahay Nuux taani de maanta rag anugu haybaas rawaxay maanta waxaa kumaad hadasheen xaqiiqiyan inaanad ku hadasheen maanta kuwa arabe dhegeysanayaan waxaa inay macal darajadaba iska dhigaan bahayd, wallaahi inay iska dhigaan bahayd uga tagaanba. Saraakiisha arabe halkaa joogti saaka haddaan ahaan la wallaahi inaan u dhigi lahaa macalina biixiyo arkaya. Anina taariikhba waxba ka ogeyn, ciidan qaran markee la aasaasay aan ogeyn waxba aan ka ogeyn. Ilaahay shalay qol ahaan lagu keenay ayuu baa rabay inuu taariikh isagu marsado. Guurti baa laga soo xulay, guurti habkii guurtida loo qaybsaday yaa kuudi waa loo qaybsaday. Wixii guutooyinka laga soo xulayey ayuu ku leeyay guurti baa loo qaybsaday. Xagu ku soo aga guurtida waa wax lala yaabo weeyaan, waa wax aada loola yaabo. Markaa waxaan leeyahay ma soconayso meeshan, ma noqonayso yacni si kasta hataas tidhaahdo qarankaaga u jeclow, kii qaranka hayeyba qoyskiisii u adeegaya, kii qaranka hayeyba cid kale taariikhdeedii baabinaya. Miyaana ayaan darahay yacni qaranka ciddaan uga baqaynaa waa cidda maanta maamulka gacanta ku haysa. Xaqiiq baan aanu idiin sheegay, waa cidda maamulka gacanta ku haysa, cidda qaranka dumistiisa maanta geed gaaban u fuushan ayaa madhawood ba waxaa ka hadlayay barnaamij la yidhaa qaranka qarannimada kor u qaada. Intii iigu darnaydba waxay ahayd inta musabbixi taageerta. Meel ayaan darnahay
قرن كوه هالك أمر عفسنا علامتي أستاتي قرن كان وزستا ما قعي سومالي أم بالله نوض بحاي خير بقى لوش يا جري يعني قرن كلي هاي نين قرن كوه هذا يعني كم تشرو ما أنا يعني ترى هاي المركب مركب واحد يقول لهم عارض كوار قرن كنا كتون كي نوص صاروا قرن ما ذكروا قاعدة والله وبالله يا الله إن كوخ وخنا أستامها أنا كنت أنا سوقة ذيك اللي دي وزستا قرن عارض كان وزستا أستامها قرنك نين قرنك ما علنو هاد لكم تشرو والله وبالله يا واريا مجاهد وارسل يا وار واروح سلامة يا واروح سلامة يا مجاهد ورامي وما كوا سانا هاي والله يبلاه والله يبلاه خط ضلكي واحد كصعدة انت عديك ايو رجعنا لمدة سنين نوليين باي تاريخو سنين نوليين باشين لقى شيء كي يويه اي ويا والله مصح يا يو والله والله شيل كان دنبه ايه اما كدسي سومالان كدسي عن تاريخها هين بوغاق باللوغو قري حفلة ده هو اوهين ايه قرن كسوغي ما دالوغا شاكين ايه افتيفيه دالو صوفر استمركا اوه حاسا كسو ما ايه ده انان قرين او كشاكين او قرآن عان لور ديجين او دادك وحلو شيجين اما كعرب ده سومالي لارو دبا كامر خاتي دادك يوغو الرئيه وبكو دي عيدن كو دي بير هاين صح مصر حبيبي كل يبان تي في لك قدو بيجي أو قراءة أو اللي يسوي يبان كورتشي إلا السودان إلا مجاهد سومالي لام تي تي نويد مركزه هو ده مركزه بكاي إنا كلمة كده شيء ده عن شو جن وهالكيس لكن هدان اللي قرنه ولا شيء جن إلا صار لوم صحيح يا طبعا سنة كده بنو عن كوري ده أنا صعطي وحي كل جان صعدة مركز تعصب بس صعدة سنة وكش كينا والله أنا أروح طوبنا وين طوبنا والله بوجاك ما كقرينا وليبا balada ila gaxnuugo weeg mujaahid waan ku uri adigu markaad arab adiga ah oo anna hubkayga aan haysto garxajisa oo nin waliba hubkiisa haystay oo gudabiir saaystay oo dulbahan saaystay oo habar war haystay oo habar jalaystay markaad dhiibaysay ha deer raganima iyo ku dhac iyo xiniyay ahay haye nabadgelyo ma jirin dadku wuu su urayay nin waliba xaafadiisa hubka ku haystay tigni kale inuu kala lahayn ni waliba ninka kaloo dees lahaayay wadaha xurtaadii halkaa ku ilaashay xafadahaaga waaf waxaad ku dhigatay inaad hubkii dhiibto oo nin habar awar oo madaxweynataada waari qabo sax deewu awoodi karayay heerkiisa ku shubto iyo marka dhiibaysay heer baad u dhiibaysay qaran mabaynaan hayn ma qaran baa jiray xaguu ka jiray ciidan qaran iyo qaran toona ma jirin ciidanna ma jirin qaranna ma jirin lacagna ma jirin wuxuuba waxay ahayd in ciigaar oo madaxweynaha uu soomaayayn ha waxaad ku aamintay nin habar awar oo madaxweynaad ka dhigtay baad ku aamintay hubkaagii Soomaaliya isagoo nin waliba haysto ha dee waxay ahayd ku dhac iyo xiniy iyo qaran dhis baad iyo ka ahayd waliba reerkooda ay hubka ku aamini waayeen ciyaalo reerkooda ku aamini waayeen dee isagoo ciise muuse lixaad iyo koowaad tobnaad baa ay joogaan hubkii ay u dhiibin baad ugu dhiibtay Soomaa marka cid kale ka timaado ha adiguna qaran baad dhisaysaa doonaysay iyaguna ciidan qoys bay doonayaan kan maanta iyagu ay ka talinayaan taariikhda gaarka ka sheeganayaan isu dhiibayaan soddonkaas sanadood jirif iyo taani iyo in shaqo la is bedelayaan bay dhisayeen anna ciidan qaran baad dhisaysay kala qosha ahaydeen kala qosha ahayd ilaa imikadaara nin qaran baa too adigu qaran baad doonaysaa isla wuxuu kaligii ka taliyaa buu doonaya qaadaarka kula duwantii baa ku sheegayaa wallahi billahi waxa jira arab waa reer qarannimada doonaya waa reer Soomaaliland ugu hor dhiibay hubkoodii waxa adiga kugu jirtay ila gaxnuuga tahay qaran Soomaaliland baa kugu jira laakiin dusha kasubuni hoosta kasubuni dusha kashilin ayay iyagu wadaan ciidankaa qaranku siduu u dhanyahay reer waliba waa ku jiraa gobol walba waa la kaga jiraa hubkii garxajis iyo kii arab iyo kii ciise muuse iyo kii gadabiirsi iyo kii awal nooc walba waynu isugu geynaysa maaha ha askartiina gobol walba way ka timo inan kasta oo ilaa iyo kalaas caanood waa askari soomaa way ku wada jiraan ha taladiisa looma dhamma taladiisiina looma dhamo oo dee jaranka ciidanka maanta deen in arab ima noqon karo wallahi xaaraan bay ka tahay inaad noqonayn damay gar marka bar waxa kalaba ha joogaan ha iska walaaqdaan taariikhda hanaga masashina dhe hargeysa iyo birjeexo maalintii burxaan la soo galan gubdhaxaan joogay eeyna miran iyo soo gala ninka la yidhaahdo aada saleebaan saddex ise kadib wadikii soo galay hargeysa dee arab baa lagu biimayo lagu arabo hortagal ila waynu ogeen taariikhda waynu hayne arab baa lagu hortay nagaga eega